بسم الله وحن قادنا نات شابوين كني إلكتريستي جاي نسي وضعنا مركها وحن قادنا نات شابوين كفهم تري جا لوجي جيتسكا وحن نصمين دونا معلمين تنا فيزيكسكا أحمد إيه إبراهيم إيه مصطفى حامد وحن الكويس والوين يا رب لابا يا أحمد إيه إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدب أمسي مع إسماعيل ودون هاي إن شاء الله واحد ما تقارن دونا لو تجي تسكي من قارن دونا مركها هالك واحد نوي على لو تجي مركها لو تجي تسكي واحد نوي على سيركيوت كي يو تريستيبل كي واحد كلو نوي على كي يدي يو عين استوافشين دونا إن شاء الله مركها شن عين قارن دونا صدق هو بيسك هو أنت يو أرتا يو نطع لبعض كلنا واحد كي مادين كون operation كلوسمي not كلوسمي and turn not لوسمي or turn not لوسمي مركان شوغنو and مركان شوغنو or to be what you tagant hey input input won't be you tagant مركا and input ka one way and b q you know how you tagant hey input kalabat lava input one hisana r no output ka so bahay and مركا مركا no hisano and meriktenin ترس تيبل كلام مركان هاي صنّا أنت مركان لتشوغو بيد يك يودو هدي لبادو بزيرو يهين أرتن زيرو بين قنصا واتن سيريس كا مريجا هن حاجة خاصة مركان أجنو واتن سيريس أنا وحدا مركان تنوع لامبدي أر تنوع بيتري جيم كده كان نوع لامبدي و أر لبادي جيت نوع كون بي يك يو كلاها هذا بقى لامبدني government of time لامبدني واحد of نقنصا مركان لبادو بقى يهين أبين هذا open كوا سيدي open كوا مركز زيرو يهين مركز هدول بي زيرو نقطة كيونه وزيرو نقطة ما هذا عيا مركز هو off هاد مركز ولا تمشي نانكر تايدو وهذا لما ده والله حلو مريك تاس سد رأيت وارك سامي مكالكا لما ده هو زيرو يعني لما ده هو off لما ده switch هو off وين مركز لما ده switch مركز off يهين ده واي بختي سنتي سالس كوا ده كرنكر هادو مدي off يهاي مد كم مدي أما بي أما كيو still mareekti ma dhameystirno waa incomplete wili waa incomplete laakiin labadaba marka aan san soo xiriiriyo in labadooda saa soo xiro waa maxay waa on iyo on kana waa on oo switch kan u shidey switch kan u shidey waa on dibadda markaas ku qulata ay lambada aad ishidan kartaa oo noqon kartaa markaas ay noqon kartaa on oo ay ishidan kartaa r waxaan marka insha Allah ku soo dhawayn doonaa macallin mustafa oo mustafa xamud oo inta inooga inta practical keegi halkan inoogu haya mareegti iyo geetiski fadlan tafadal ustaad mustafa way hay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ustaad ahmed deeq aad iyo aad buu mahadsanahay insha Allah ta'ala loji geetiska hadda aad halka ku arkayseen ee uu macallin ahmed deeq sidii quruxda badan la inoogu sharxay circuitiska lo twistable ki waa la idin sharxay laakiin waxaan doonayaa circuit kiyo simplified ah la fudeydiyay inaan idinku muujiyo switcher oo caadi ah iyo gulub logic gate ku waa wax aad u balaadhan laakiin gulubki caadiga aha iyo xarigii yar ee caadiga aha iyo switchki caadiga aha baynu inagu ku muujineynaa hadii la hayraado marka bal hada qaabkeenu isugu xidno iyo in circuit halka ay noogu sawiray is waafaqsan yihiin ila socda daba halka waxaan idinku hayaa waa circuitki la yiraahdo AND gate aan geetseen hore soo sheegney labada switch serious bay ahaayeen sida aad aragtaan switchka iyo hadda switchkaasi waa serious waa istabeeyal gulubka ama lambada marka labada switch midna waxaan ula baxnay p midna q lambadana waa output keenay weena soo badhigaysa waa r marka hadda lambadana way baqtiisan tahay sababtoo ah kani waa zero oo furan yahay kana waa zero oo furan yahay kana marka zero buu ahaanaya hadii kaasi zero ha ahaado ka hadan wan ka dhigo macnaha waa anigoo shiday switchki baan geliyay marka waa zero one wali kana muxuu ahaanaya zero buu ahaanaya waa stepki labaad hadan ka zero ka dhigo oo aan ka wan ka dhigo oo aan kana zero ka dhigo waa 1 0 wali kani 0 buu ahaanaya macnaa u baqtiisay goormay output kaygu uu shidmaya waa markaan switch kana geliyo macnaheedu waa 1 1 kana 1 buu noqday uu shidmay markaa saadarkaysa
تدمين اسم مركز لبدي سويتش لبدي وينهين أيو كنا ون نقنايا مركز وا on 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 أين نقنص P دينا وا ون Q دينا وا ون output كاجينا وا ون كاسوا and gateway ميد كميدون هادو بختي سوا بختي سنانايا and or تمرك إنه يعنى يدوا parallel يدوا parallel مريخ تسألك صار دكتين from trigger electricity كقريب تهرب صار دكتين هدي لبدي سويتش مدهان وحري هاي parallel كسمه سامية هدي series كوسه سامية ومت كم يدي عدو مغناه واقاس لكن كان اسمه سامينيو سادة لدي مت كم يدو بانيو فلان يد ساقينو حدنا هذا مركا حدام سويتش كبير حدنا مثلا إميكا كان كان سيرو باسكا هذا واشدنان ساباش عاسي مركا سادر كان كاركسان وان كابضان او اه حدو مدهان شدين يهي او مدهان وحجرتين يهي مركا مركو مدهان حجرتين يهي way aan waxaan qonaysaa inay baxdo laambadii laakiin hadii labaduba iyadu marka qulaatay baqtisan tahay off ka tahay waa marka maxay labaduba ay open ka yihiin sida imiko kale imiko kale waa off waa labadiba waa waa off de labadiba baqtisayeen aan tan la ka arkaysan mar qulaatun baa yahay on iyadu isaas isku yar weydarsay or gitsen horo soo aragnay labada switch parallel bay haayeen laakiin gloobka ama laambadu waxay serious la tahay ee baytiriga wa gloobku waa output keenay baytiriguna waa source keenay marka gloobka iyo bayti gloobku ama output keeno serious bulay baytiriga waxa kaloo serious la siiyay labadan iyagu waa parallel labadooda switch labaduba waa parallel marka haday labada switch labaduba baqtiisan yihiin macna labaduba ay zero yihiin output kaagina zero buu ahaanaya gloobka gina uu baqtiisnaanaya لكن سيل تويست يقول كي نكو أركني هدي لبعض ميد أول نشيدو قلوب كي نو شيد مايا ومعنى الواحد كده كان تاي هدي كاون لقى ديكو output كنا وان بونو قنايا كان هدي وان لقى ديكو output كوان بونو قنايا هدي لبعض أبو وان لقى ديكو output كوان بونو قنايا output كا هو سيرو نقنايا أما off هانايا مركز لبعض أبو سيرو يهين أما يبختي سينهين كان شالاي بل هدا لبعض switch ميد كميدا يين قلينايا هذا كسا وان بونو قنايا deka kala naysagana haba sheegina hadii la galiyo oo reer uu shidnaanaya hadaan labadaba ka saaro labadaba hadaan ka saaro kan kala hadaan switch ka galiyo uu shidmaya kalba kan galiyo output kaygina uu shidmaya waa labadooda wax weyn waa parallel way marka taasina waa tijaabadeena labaad waxaan u gudbanaa tijaabadeena saddexaad hadii la haydo and three one not gate key not ku isagu wuxuu opposit ku yahay isagu wuxuu wataa hal input halka input uu baa opposit isagu ku noqonaya marka hadii marka hore switch ku ino yahay off lambada oo shidnaan doonta hadduu switch ku yahay markaasi on way baxtiisnaan doonta iyadu mareegteedina waa tan marka waa kan switch key marka waxa ku xiran tahay switch keygaasi hadduu yahay sida imika uu yahay open uu yahay waxaan qonaysaa noorta markaan joogo weeshinaanaysa markuu speech keygaasi kale u sii noqdo waa noqdanay baqti doontaa waxaan noqdanay mid offer waxaan sii wadnay tijaabadeenii saddexaad ee ahayd node gate marka saad arkayso marka aanu keygu uu iska furan yahay laambadeenu way baxaysaa laakiin marka aan keyga geliyo ee keygeenu connect noqdo laambadu way baxday lambda way baxday markaas marka ka saarana way baxaysaa kiigu marka uu furan yahay way baxaysaa marka aan xiriirina way baxaysaa nanta waxay opposite ku tahay anti marka waa opposite of an marka halkii an tu ka ahayd uu kaasu kaliya tahay uu baa noqonay zero yada u takalo dhani way wada shidnaan doonaa marka kaas marka ka wax la sameeyaa kani waa inverter isagu oo u bedelaya uu isagu wixii aad haysatay tunbu opposite kiisi mar walba aad joogtaa marka kan laakiin marka hore wax horaysiinaysa operationka anta horaysiinaysa marka operationki anta marka horaysiiso ayaa notna ku xijisiinaysa marka waxaanu naqaanay anta markaan joognay de hal mar oo qulaato unbay ino in ay ino shidnaan jirtay halkii mar unba off noqonayo weeyaan halkaas ka koobantay intii kale kun iyo wada zero ga ahaayeen maxay ahaanaysaa wada one ayay ino ahaan doontaa kani oo mareegtii siina waa kan marka laambadii markay sidoo kale tahay labada switch markaan geliyo unbay baqtaysaa laakiin inta kaloo dhan way shidnaanaysaa ay switchadu iniga maqan yihiin switchadu off yihiin
لكن مركز سويتش كاجليو ان كاكرنا جليو ام بي مركزي لامبا داسي نغوندونتا اوف برسي لكن هادو هل سويتش كوتشرو هل سويتش هادو كوتشرو وامحي اون هل اما لابد ما يكون مقيم صدح راح عرض لابد ما يكون مقل هل سويتش كوتشرو لكن لابد سويتش ولا جليو ويبختي مركز way hay inagoo sii wadayna tijaabooyinkeena logic gate-ka waxaan maraynaa imika tijaabada afraad ee nan gate-ka way hay imika waa marka koowaad ee ay labada switch-ba ay yihiin off yihiin waxa waa arkaysaa in marka laambadiina ama gulubkeena u baxayo bulb-keena baxayo marka hadii imika aan mid ka dhigo on ka dhigo waa arkaysaa way baxaysaa kan kale hadaan isla on ka dhigo kaasina off yahay way baxaysaa hadii labadaba aan on gareeyo eeg wax dhaca way baxaysaa markaasi waxa ay marka dabeedna halka idana aynu ka shis ha waxay u xiran yihiin labada switch waxay u xiran yihiin series ay u xiran yihiin halka ay laambadu marka labada labada switch la tahay baaral bay la tahay okay noor markaan u nimaadno ee noor geedka aynu nimaadno noortu waxa ay wasu tahay orti iyada maxaynu haysanay inta badan waxay ahayd iyadu on laambadu oo way shidnayd hal mar oo qoraatay meel laambadu baqtisnayd iyada halkii mar ay baqtisnayd bay ma shidnaanaysaa marka waa markii labadu off ahaayeen marka off iyo off un bay tan shidantay inta ka horan way baqtisantay laambadii sidaad raadid waa kuun labadii circuitka noorku waa kan marka goormo weeyaan waa marka aan labada switchba ka saaro kalabadii switch markaan ka saarno un bay iyadu tahay on laakiin hadaan hal switch soo galiyaag waa zero hal switch aan soo galiyo waa zero labadaba hadalkeedana daa labadaba hadalkooda waa daayaga hadii labadaba la wada galiyana hadalkooda waxa noqonaysa inay si baqtido oo ay baqtaysnaatay noqonaysa waxaan qaadanaynaa tijaabadeena shanaad ee logic gate-ka marka waxay noqonaysaa nor gate saliska battery-deena iyo iyo iya iya switch yadeena iya iya laambadeenu saddexdaba intaba waxay wada isku xiran yihiin baaral bay isku xiran yihiin bal markaa waxaan gelinayaa imika switch kan ayaa shidaya marka aan shiday switch kaasi waad arkaysaa waa laambada way baxday hadii aan switch kan aan ka saaro way baxday switch kale hadaan shido oo aan connector ka dhigo waa ay markaa iyaduna markaa way baxdaysaa dee markaa labadaba hadaan geliyana waa baqtisnaanaysaa haddii aan labada ka wada saaro waad arkaysaa inay baxayso laambadeen ama gulubkeenu baxayo xagga calaamad markaynu eegno aan calaamadeedu waa tan calaamadii aan waa intan or calaamadeediina waa tan xaggani kasoo hashi yeelanaysaa iyadu godniin kasoo yeelanaysaa notu waa inverter waa taas iyadana haddaan man u baahanahay simbali labadan baan isku xidhayaa marka xaggeena horumaan ka raacinaynaa notkii haddaan u baahanahay noorna labadan baan isku xidhanaa xaggeena ma ka raacinaynaa calaamadii waa dhan tahay marka halkaas ayay inagu joogaysaa maanta